أنا بقى أحمد عبد الكريم علي جبارك ومشرح كرسي نمر كيسي هاي هوب سيرا سي بي سي سبن وحن هلكان ربا إن أن كسو قد بيو شير جرائي وكاقا وان سدح قدب قدب خوات قدب كساب سيني هاي بعد بعضي بيش أخو قيدي ما لنتي أربعة على أهيد ورقد أي إيسي حين قدقة خلافاتك aniga aan markaas diyaar u ahayn inaan seexo una arkay inay macnaheey ee qasab inay ugu tahay inaan seexo kadibna aan dib ugu noqday axwaasheeda inaan ka hadlo midda labaad dacwadii guddigu ay soo saareen ee 10 maalmood dib u dhigeen aragtideyda sidaan u arko inaan iyadana wax ka iraado midda saddexaad qaabka wax isla lahaanshaha kursiga musharaxnimadiisa layga hor istaagay inaan isna aan wax ka bayaanin marka hore waxaan ku hormarayaa maalintii bisha kow ahayd bishan December maalinimadii arbacada ayaan waxaan ballan lahaa guddiga khilaafaadka kula ballansanaa inaan dacwadeeda qaybo ka dhinnay inaan u gudbiyo markii aan la kulmay laba ka mid ah oo guddiga khilaafaadka ka mid ah oo aan horan ugu soo arkay galmudug ayaan u gudbiyey anoo la yarkay ila socdo wixii aan u wado dokumenti ku saabsanaa dacwadaas kadibna waxay ii soo jeediyeen inay aniga iyo dacweystana inaan isaragno oo aan meel ka mid a meelaha ay ku shaqeeyaan gudiga khilaafooyinka aan su-aalana lagu warweydiiyo arrinkaasna markii iima fududayn ma qaadan laakiin cabaar kadib markaan ka fikiriyo layarkay kala tashaday macquul inay noqoto inaan macnaha aan dacwada maadaama ay dhegeysi leedahay inaan dhegeysi ahaan aan uga soo qayb galo waxay ugu wargeliyeen nin ka mid ah guddiga khilaafooyinka oo ninkii ka qaadayay ah dacwada iga qaadaya oo magaciisana la yidhaahdo mustaf in maanta labada duhurnimo aan imaado hotel dekale oo airborg buildinga ku dhegana halkaasoo labada qaybood aynu wada hadashiin doonaan dacwooyinkeennana qayb ka mid ay ku qaadi doonaan nasiib wanaag aniga iyo nin kale oo markaa ila socday ayaa waxaan tagnay dekale labadii qaybood oo qaybtiina ballamisay iyo qaybtii kaloo la keeni lahaa labadaba ma aysan joogin meesha waxaan wacay qoladii khilaafaadka ninkiina ballamiyo meesha lagu wargeeyay mustafa aha mustafana wuxuu yidhi waa la bedelay meesha laysugu imaanayay ninkii la socdaan lasoo wacay meesha la aadayaanu la tilmaamay meeshii aan tagnay meeshii aan tagnay waxay noqotay meel xala ciidana annagoo weli ka shakisan inay meeshaanu meel ciidan tahay markaan gudaha usoo galnaan waxaan ugu nimid ninka aan dacwada naga dhexeeyday oo yaasiin farey meeshaasaan kula kulanay waxaan weydiiyey guddiga khilaafaadka dadka socday inay imaanayaan waa imaanayaan ugu yidhi xoogaa markaan joogno su-aal isugu weydiinay waa nagu soo daaheen waqtigaas waxaan umayna abaarihii inay ahayd 3 o'clock ilaa iyo 4-5 markii la gaaray oo ay imaan waayeen ayaa waxay noqotay inaan macnaha wacno guddiga khilaafaadka ogaado weli waa idii fadhinaa maxaa qaldan waxay yidhaahdeen inaan xafiiska timaadiin ayaan nala haboon yaasiin iyo aniga waxaan iska raacnay xeradiisii inoo sugidda oo area ku taalla airborka saasaan guddiga khilaafaadka xafiiskooda ku tagnay markaas aniga shaki waxaan dareemayaa aan wixii awal la ii sheegay waxaan ahayn inaan ku dhex jiro guddiga khilaafaadka markaan tagnana waxaan ugu tagnay guddigiio wada jooga markaan usoo galnay su-aasha ugu horreysay na weydiiyaan waxay noqotay ma wada socotaan taasoo shakigii aniga igu jiray sii laba jibaartay waayo dadka isu kaayo keenay oo isu kaayo ballamay haddana mar labaad hadday qayb ka mid oo malaha wax ka ogeyn hadday leeyihiin ma wada socotaan waxaan u arkay in dareen cusub meesha ka jiro waa wada fadhiisanay maxaad kusoo heshiideen waxba kuma inaan heshiinan ihi meeshaad isugu kaayo geydeen waxaan kumaanana wada hadlin waxaanan diyaar u nahaa sida awal ay dacwadaysada noo ahayd dood dheer kadib
marka aan ismarweyn aniga yaasiin oo anaga aan istaagay anigu dacwan diyaar u ahaa inaan ku dhamaysto asaguna uu taagan yahay dacwadan waxba kuma dheefaysid waana wax aad xaq u leedahay meesha ma joogo ayaa waxay soo jeediyeen nin ka mid a nimankii galmudug aan marka hore kula soo kulmo dacwada usoo gudbiyey oo isagana maxamed faarax la yidhaahdo in 10 daqiiqo na la siiyo oo aniga yaasiin aan isu harno taasoo mar labaad mar saddexaad ii keentay haddana shaki saddexaad oo 100% inaan arin laga soo shaqeeyey oo diyaarsan inaan kusoo dhex dhacay aan u dareemay aniga yaasiin fareyga 10 daqiiqo isla fadhinay ma dhammayn 10 daqiiqo intii aan isla fadhinay markiiba waxaan go'aansaday inaan anigu aan horta safetygayga first ka dhigo oo aan badbaadadayda koowaad ka dhigo aniga inaan macnaha isbadbaadiyo oo aan anaha ku badbaado wixii markaas aan u arko inay xal tahay sifirey wuxuu la taagnaa arrinkan inaan dib ugu noqotaan rabnaa anuguna waxaan taagnaa arrinkan dacwada inay ku dhibaantaan ay ku habboon tahay dacwadan sidaan usoo gudubsado waxay xuquuqdan xuquuq qabiilna ka dhexaysa wa dareenkaygii wuxuu isiiyey marka dambe inaan macnaha aan warqad ka noqo shaaburo si aan macnaha anigu aan isu seefgarayo dareenkaygii iga galay in arrinku shirqool ahaana aan u proof gareeyo warqadaasaa la ii keenay warqada isla ayagii laftigoodii diyaariyey guddiga khilaafaadka waa wada joogeen warqadii aan u saxeexay inaan ka noqday markaas ka bacdina aniga yaasiin waa soo raacnay ilaa aan meel aan ugu talagalay inaan uga dego aan uga dego isagoo staafkiisii isaga wato isla habeenkii waxaan isku dayay inaan la xiriiro nasiib wanaag ma aan helin nimankii maalintii aan la xiriiro waxaan ogay arrinkii aad shalay suubiseen arrin saxa ma ahayn arrin aniga aan diyaar u ahaa inaan macnaha aan xero cidin geysaanna ma ahayn arrin haddana aad inaan anagu heshiisna aad dad dhexdood u caddaysaanna ma ahayn arrin aan macnaha 10 daqiiqo noogu dartaan intaasoo dhan waxaan u arkaa arrin wax laga soo shaqeeyey oo la diyaariyey mu'aamarad ah inay ahayd anoo ka fikiraya amnigayga ka fikiraya qaabka wax u dhaceen waxaan ogolaaday inaan warqad idin istaxiixo ku saabsan inaan dacwadii ka noqday saas daraaddeed from now laga bilaabo waxaan ogolahay inaan dacwadii dib ugu noqdo diyaarna uma ahi inaan dacwadii kansalo sidaasaan anigii guddigii khilaafaadka aan ku wada hadalnay warqadii ugu horreysay oo ay iga saxeexaan waxay ahayd warqadaas warqadaasay iga saxeexaan sababta iga saxeexaanna waxay ahayd wax lagu soo heshiiyey oo laga soo shaqeeyey ahayd warqadii anigu aan ku beenay oo ma soo horjeestay oon markii dambe u qorana oon dacwadii kula noqdo ay maanta hadda dacwadii iigu socotana waa warqadaas intaas ayaan waxaan ugu talagalay inaan ay ila wadaagaan shacabka soomaaliyeed sida wax u dhaceen oo warqadaasoo shaki badan ka abuurtay ururada bulshada dhexdooda oo waxyaaba badan ka sabtay in anaha xataa looga shakiyo in aniga lay xiray laakiin nasiib wanaag qof xirtay ma jirin laakiin sida wax u dhaceen waxay ahayd qaab abaabulan oo loogu talagalay in laygu dhaafiyo dacwadeyda oo la igaga saxeexo kadibna aan dacwadeyda iyo xaqa aan leenahay aan ku dhumino intaas markaan uga gudbo arrinkii dhacday bisha koowgeeda ee dacwo ka noqoshadii iyo mu'aamaradii shirqoolka ahayd markaan intaas uga gudbo waxaan rabaa inaan u gudbo aragtida aan ka qabo guddiga dacwooyinka warqadii ay soo saareen oo ay dib ugu dhigeen inay dacwada dib u dhigayaan 10 maalmood markaan dacwadii warqadeedii aan helay ee aan akhriye ka baaraan degay kadibna aan guddiga doorashooyinka laftigiisa aan ula noqday waxyaaba su'aalaha ka weydiiyey waxaa ii soo baxday in ay dacwadaasu dacwo meelle tahay dacwo iyada laftigeedu aan macnaha xaq iyo xalaal aan ku dhammaanayn inay tahay leanna waxay ka hadlaysaa dacwadaas oo aniga waxa iga qusaya ugu weyn waxay ahayd in si gooniya loo eego qaabka dhaqanka beeshaas ee quseeya iyadoo lala akhrinaayo guddiga doorashooyinka federaalka iyo kan goboleedka gobolkaba siidka arrinkaas su-aal aan ka geystay ayaa waxay ahayd qabiilada qaabka ay wax u kala qaateen iyo mabda'a 2016 waxyaabihii halaaba ama hagaagsan maxaa ka qabtaan fikra qabiilada inaad isu keentaan oo aad wada hadashiisiin miyaa ku jirta bajetkiin ama shaqadiina waxay igu jawaabeen wax shaqahan qabiilada ku leenaa haba yaraatee ma jirto taasoo ay warqadoodana ku caddahay inay qabiilada dib ugu noqonayaan baaritaanna ku samaynayaan qaabka ay wax isula wadaagaan
haddana ay ii muuqato inaysan ku jirin inay xiriir la sameeyaan qabiilada iyo qaabka ay u qabsan jireen. Waxay muuqataa marka dacwadaas dacwad waqtiga la sheegay in la gaarsiiyo loogu talagalay, markii la gaarsiiyana loogu talagalay in la yiraahdo waxa ku guuleystay qofkaas mana aha mid macnaha lagu kalsoonaan karo, iyadoo markaan dib ugu noqday habraaci iyo qaabkii loo qabtay ay totally ay ahaayeen wax ka fog reality-ga oo Soomaaliya dhan ay wax ay wada arki karta ay ahayd. Nin wata odagiisii oo argadiisii wata oo meesha u xiran tahay oo dadkii la lahaa aysan xaq u lahayn inay la tartamaan, dadkii la lahaa ay odayaashoodii dhaqanka aan laga soo tixgelin, isan biyo anigoo kale markaan iska soo qaado oday dhaqameed ii saxiixan leeyahay. Maxamed Cabdi wuxuu leeyahay oday dhaqameed saxiixa ah, aniga saxiixa ii ma aha. Ninka la yiraahdo Aljesto, Aljesto wuxuu u yahay beeshiisa, aniga beeshayda waxaa saxiix u ah Cabdi Suusa Xiraabe nin la yiraahdo oo nabadoonka beesha Maxamed Cabdi ah, asagaas lagama tixgelin. Beesha macalin diblaawo oo lix oday ka kooban lagama tixgelin, oo ergooyinkaas inta badan leh. Saas daraadeed waxaan u arkaa dacwadaas dacwo diyaarsan wax ay ku dhamaanaysana la ogyahay. Waxaan aaminsanahay inaysan noqon karin mid cadaalad fulisa qof walba uu xaqiisa ku heli karo, waayo waxay ka been sheegeen inay dib ugu noqonayaan qaabka qabiilada u qaybsadaan. Markaan su'aal ka weydiiyeyna waxay igu yiraahdeen qabiilada annaga nama quseeyaan, 16-na wixii ahaa sidooda uma bedeli karno, waxaan u koonsanay karno. Marka saas maadaama ay tahay, waxaan arkaa warqadda wax loo soo saaray in maalmaha kaliya lagu dhumiyo, waqtiga in lagu dhumiyo kaliya in loo soo saaray, ayaan u arkaa ujeeddada laga leeyahay mana aha mid xaqna keenaysa dadkuna ay xuquuqdooda ku heli karaan. Waa warqad meelay u socota loo jeedo oo aan dadkana u ahayn mid cadaalad fali karta. Waxa ku imaanayna waa ognahay. Sidoo kale markaan aan waxyaabaha qaarkood aan weydiiyo aan ka hadlo guddiga khilaafaadku, waxaan aaminsanaa sida macnaha maxkamadoo kale inay yihiin, waxa ii muuqata inaysan ahayn qaab maxkamadeed inaysan u shaqeynin. Guddiga khilaafaadka marka adigu dacwo aad geysato, dacwadaada waa kaa qaadayaan, kulana kulmi maayaan. Waxa adiga ay kaa qaadeen iyo qofka kaa soo horjeeday waxay soo qaadeen inay isu kiin dhaafiyaan, oo qof waliba uu dacwadiisa waxa asagu ku dhaliilan yahay ka dood ay ahayd, laakiin qaabkaas uma shaqeeyaan, mana u arkinba in meesha ay ka jirto. Waxaa ka jira qaab mu'amarada oo guddiga khilaafaadku waa dhisan yahay, wuxuu ku dhisan yahay qaab loogu talagalay oo macnaha dalka dhan doorashada looga galay, ayadaasaana wixii la rabo lagu dulmiyaa, wixii la rabana lagu dhamaystiraa. Marka taas waxaan u arkaa inaysan cadaalad ku imaanayn. Waxaan annagu meesha u fadhino oo wax ka raadinayno oo dacwad u gudubsanayno waxay ahayd inaan cadaalad helno. Cadaaladdu waxay ku imaanaysaa in la fiiriyo habraacii ma soo maray kursigan. Habraacii hadduu soo maray, odayaashii dhaqanka raalli ma ku ahaayeen, ergadu ma ahayn ergad dadku isla leeyihiin, ma kuwa la qasbay ahaayeen, ma kuwa ka baxsanay ahaayeen? Intaasaa u baahan in la isweydiiyo, iyadaasaana u baahan in macnaha in la xaliyo. Ee maahane wax aan shaqo lagu lahayn in inta la soo qoro haddana la yiraahdo, markii su'aal laga weydiiyana shaqo ku marihi la yiraahdo, arrinkaas waxaan u arkaa mid cadaaladda ka fog ayaan u arkaa. Warqadaasna waxay u qoran tahay inay waqtiga ka dhumiso dadka dacwadayaasha iyo kuwa la dacweeyey, oo ay timekooda ku qaataan si macnaha ay meediyaha dadku ay uga arkaan in dacwadii ay socoto, guddiina loo saaray iyadoo aan meesha ay joogto aan laga dhaqaajin. Waana mu'amarad la diyaariyey oo xaqeena la rabo in lagu dhunsado. Midda saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo waa qaabka qaybsiga. Waxaan meelaha ka maqlay in kursiga ay dad waa ku qoran annaga iska leh ay leeyihiin. Runtii qaabka annaga laysugu kaayo dara, horta qaab aan weligeen aragnay maaha. Waxaa wuxuu leeyahay qaab uu ku qaybsado oo afar bulug iyo bur la yiraahdo rubac. Laakiin marka kuraastii hadda la qaybsaday 16 la fiiriyo, waxay wax ku qaybsadeen saddex bulug oo laba bulug oo kumida la iskor saaray, laba bulug oo kalena ay gooni u taagan yihiin. Bulugga dhumay oo la kor saarayna waa bulugga marooyinka la yiraahdo waay. Markaan soo qaato annaga qabiilkeena waa lixan u dhalaanay, mar qabiilka la yiraahdo marooyinka qayb ka mid waa isla annaga, waa isla macallin la way kamid noqonayaan. Isla haddana waxay la qoys la qayb la qaadashay yihiin dad kale. Dadkii kale asaga ay wax isla lahaayeen dhammaantood waxay ku kala biireen qaybaha kale. Markaan ka soo qaado waxay ku qayb ahaayeen Haarun iyo Faqay, labaduba waxay irga la qaataan Cali Gaaf. Sidoo kale waxay ku qayb ahaayeen wadalaan iyo Gurgati.
وانا قلاداتك ugu badan oo dhacay oo dadka ay macnaha maanta ka sheeganayaan oo la sixraayay qof waliba ku kalifay inuu macnaha uu ku kalsoonaan waayo doorashada maanta jirta si loogu kalsoonaado doorashada maanta jirta waa in hab raac lagu heshiyay la qaataa maamul goboleedyaduna waa inay noqdaan kuwa aan dantooda kaliya fiirsan ee waa inay noqdaan danta guud ee Soomaaliyeed kuwa fiirana waa inay noqdaan intaas ayaa shirkii jiray ay ku soo gabagabeynaya waxaan rajaynayaa Soomaali guul ayaan rajaynayaa iyo inay macnaha maanta meesha ay taageen ka dhaqaaqaan oo ay helaan si ay ku faraxsan yihiin oo ay ku kalsoonaan karaan oo ay dowlad dhexe oo dhibaatada maanta ka saarta Ilaahay markaa ugu fududeeyo wabillaahi tawfiiq.